xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in heshiis afgarada ay la gashay golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika kaasoo quseeya howlgalka AMISOM ee muddada dheer ka socda Soomaaliya iyo hannaanka ay tahay in loo wajaho qaabka ciidamadaasi ay kaga baxayaan Soomaaliya. Guddiga farsamada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana u xil saaran qorshaha kala guurka oo hoggaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa waxa ay heshiiskani la galeen xubno ka tirsan golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika oo ay ka wada xaajoodeen hannaanka ay tahay in ciidamada AMISOM ay kaga baxaan dalka iyadoo la dardargelinayo qorshaha kala guurka ee AMISOM ee amniga Soomaaliya ugu wareejinayso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Labada dhinac waxaa muddooyinka la soo dhaafay ka dhex jirtay isfahan darro la xiriirta hannaanka loo wajahayo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya kadib markii qaramada midoobay iyo midowga Afrika ay bilaabeen qorshayaal ay AMISOM ugu bedelayaan howlgal ay si wadajir ah u maamulaan labada dhinac isla markaana ciidan isku dhafa oo ilaaliya nabadgelyada Soomaaliya. Qorshahaas oo dowladda federaalku ay qoonsatay kadib markii ay ka dhex aragtay in ciidamada ammaanka Soomaaliya aynan door muuqda ku yeelan doonin hannaanka mas'uuliyadda guud ee amniga dalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay in ciidanka qaranku ay awoodaan inay la wareegaan mas'uuliyadda amniga dalkooda, iyadoo taas laga duulayana midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxa ay bilaabeen gorgortan iyo wada xaajoodyo la xiriira dib u habaynta iyo qaabka hirgelinta qorshaha kala guurka ee dowladda Soomaaliya ay ku hanweyn tahay in ay saaxiibadeeda caalamka ay kala wareegto mas'uuliyadda amniga ee muddada dheer ay ka taageerayaan Soomaaliya. Warka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaana lagu xaqiijiyay in wada xaajoodyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo golaha amniga iyo nabadda ee midowga Afrika ay u muuqdaan kuwa miro dhal ku dhammaanaya, isla markaana natiijo wax ku ool ah u yeelanaya mas'uuliyadda guud ee amniga Soomaaliya iyo hannaanka ay dowladda Soomaaliya doonayso inay kula wareegto amniga dalkeeda, maadaama ay muddo ka badan 14 sano ay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay taageero ka helayaan ciidamada AMISOM ee xurin dhacda CB Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.